xogahayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa Iran ku eeday weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday sabtidii lagu qaaday warshadaha dalka ee Saudiga. Waxa uu meesha ka saaray sheegashada xuutiyiinta Yemen ee ah inay weerar ku qaadeen laba warshadood oo ay maamusho shirkadda Aramco ee Saudiga laga leeyahay. Wasiirka tamarta ee Saudiga ayaa sheegayay in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen wax soo saarkii saliidii 5.7 milyan oo barmiil oo ah kala bar shidaalkii ay boqortooyadu dhoofin jirtay. Warfidiyeenada ayaa sheegaya in weerarkani uu saameyn weyn ku yeeshay qiimaha saliidda ee caalamka. Muuqaal halka weerarku ka dhacay laga duubay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshadda Abaaq oo ah goobta ugu weyn ee shirkadda Aramco iyo shidaalka sifayso, halka diyaarado kale aan duuliya lahayn ay sidoo kale duqeysay warshadaha Quraysh. Isbahaysiga Sacuudiga hoggaamiye reer galbeedkuna ay taageeraan ayaa gacan siinaya xukuumadda Yemen, halka Iran ay taageerto fallaagada xuutiyiinta. Dhanka kale, xeeldheerayaashu waxa ay baadhayaan bal in weeraradaasi ay soo qaaday Iran iyo inay soo qaadeen maleeshiyaadka shiicada ah ee gacan saar kale leh Iran ee ku sugan dalka Ciraaq iyagoo adeegsanaya gantaalada kuruuska sida uu ku waramay wargeyska The Wall Street. Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ayaa cirka isku sii shareereysa bilihii la soo dhaafay, tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sanadkii hore ka baxay heshiiskii lagu xukumayay nukliyaarka Iran, isla markaasina uu cunaqabatayn ku soo rogay. Mike Pompeo batisa Twitter-ka qoraal soo dhigay ayaa sheegay inuusan haynin wax cadeyn ah oo muujinaysa in weerar lagu soo qaaday dalka Yemen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Star TV.